bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu xayiraad dhanka socdaalka ku soo rogay shakhsiyaad Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa hadda madax ka ah iyo kuwa hore u soo noqday. Mareykanku waxa uu sheegay in waddada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo nabad waarta Soomaaliya ka dhalata in ay tahay in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo, isagoo intaasi ku daray in marar badan walaa xoogan ay ka muujiyeen dib u dhaca doorashada iyo habraaca doorashada Soomaaliya iyo saameynta ballaaran ee qalaadkaasi ku yeelan karaan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalka. Qoraalkan oo shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu yiri maanta ay ku beegan tahay sanad guuridii koowaad ee ka soo wareegatay markii uu dhamaaday muddo-xileedkii madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ku dhawaaqaynaa dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 212 ee sharciga socdaalka ee jinsiyadaha ee xaddidaya bixinta fiisaha mas-uuliyiinta hadda ama kuwii hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaadka kale ee la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ay ku hawlan yihiin weeqista geeddi-socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo ay ku jiraan rabshado ka dhana dibadbaxyaasha xariga aan cadaaladda ahayn, cabsigelinta suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka iyo wax isdabamarinta habraaca doorashada ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Warkan ka soo baxay Mareykanka ayaa sidoo kale lagu yiri siyaasadan ayaa lagu dabaqi karaa shakhsiyaadka doorka ka qaatay habraac xumida uu iqday hannaanka doorashada, kuwaasi oo ka gaabiyay gudashada waajibaadkii ka saarnaa hirgelinta doorashooyinka hufan oo waqtigoodii ku dhaca, geysana cagajugleyn, xarig iyo tacaddiy ka dhanaa suxufiyiinta iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay runteedka in ay saameyn doonto socdaalkan aan shakhsiyaadka magacooda la sheegin qoysaskooda. Hogaamiyaashii hore ee qaranka iyo heer federaal ee Soomaaliya waa in ay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in lagu soo dhameystiro hannaanka doorashada hufan ee lagu kalsoonaan karo ee baarlamaanka 25-ka Febraayo, taasi oo sii adkaynaysa gundhiga dowladnimada Soomaaliya. Mareykanka wuxuu si xoogan u taageeraa dalka Soomaaliya, waxaana naga go'an inaan ka wada shaqeyno horumarinta dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dal, ayaa lagu soo gabagabeeyay bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.